محمد حاجي أحمد ومقعدي ساف قرشد ويهين داهر عدا وحذيفة إلكعسي سالم سعيد محمد ومقعدي ساف قرشد ويها سلمان أحمد محمد هاشم ومقعدي ساف قرشد ويهين عربي حرسي فاضم حسين علي عداوي ومقعدي ساف قرشد ويهين فاضم كورنيل إيه عصبه وافرت هذه سنة قبجوق وها إيد الله يستو هالك شنك لو إسكو إيديهين افرت هذه سنة ومقنياله كسرت الدعوات دو دهول كدعوات قادسة محكمة العيد من غلب كسيدا أنا وكمدا لكن أكيد أهان كما مدهن قصب أوجيز عن أور كان أو بره مد كودنا مدي دنا كمدا هنشيها على الشباب لكن محمد حاجي ومسكح ذا كوه ذا لنعبر إذا ما أهان كون كلية وحقو هجد يد الودرات لفولي كوه لجيه فجارها عدالة ديسكول بوليزية كوه السوق يفولين تحكونا يا مرين يكو ولا دون دون يا او اي هيان حقتود هياده امنيغا سيده بوليسكي سردونكا شحدان اي سو دياريان هيادها باريستا ايو انو شرحايا غاشان لمومن حسين عبد الله كو خيغانكا خيلاليها غودا عيدمدا قلبك سيده وخا لاغا قبتاي دغمدا وداجير ايريا متقانا ميشان ليرا سايبيانو ايغو ديل ربا غبر كاتيرسن ارغدا ارغدي سو خولشي بارلمانكا هدا شقيه غبداسو كبدباده ديلكودا سدخدان شخصي ماركي لا قبتاي وتلمانتا ugu fiican ee lagu aqoonsaday eedaysanaa koobaad dadka laga helay saddexdan shakhsi waxay tilmaameen ay sheegeen in uu amir u yahay ayna ka saayaan ninka la yiraahdo Ilkacs Shuayb oo xukunsana hada dil ku xukuman ayuu tuhunkeelu saarnay una haysanay inta badan inuu yahay ninki Ilkacs iyo daahir magaca isku darsamay tilmaama laga soo xubixiyay ee aan raadinay waxaan aaminay inuu yahay Shuayb markii la wareystay Arab la wareystay Arab wax laga weydiiyay ninka Ilkacs ee wuxuu dhahay Arab Ilkacs ma taqaana daahir uu sheegay ninkan wuxuu dhahay daahir waa jira laakiin Arab ayaa lagu fakaday Arab wuxuu dhahay Ilkacs ee daahir uu iska bedelay wuxuuna la baxay Ilkacs Ilkacs oo ma dhigma dadka uu dilay ee dalkan iyo dadkan waxtarka u lahaa sida marxuum akis sareeyo guuto xooga dalka abdullahi maxamed sheekh xasan qurux oo la dilay 24kii bishii 9/2017kii marxuum maxamed abdirahmaan maxamuud oo ahaa ku xigankii xeelaliyaha guud ee qaranka oo isna la dilay 20kii bishii 2/2019kii marxuum akis sareeyo guuto booliis maxamuud haaji cali oo la dilay 7/2019kii bishii 4/2019kii dhammaan waxa uu qayb ka ahaa dilalka ku xusanaydiisa waxa uu isku haystaa wali sargaal muhiim ah oo ay u dhutin doonto maleeshiyadii uu ka tirsanaa admin waxaan ku daana maamulana ahaa nin wax dilay iyo xaashayisan ma hortshaab nin galaaba ewel baad dhorsaneen meesha aanu boor lagu meesha lagu qabay dad nin shabaab ah waxba soo dilay urur jabhadaysan wax laayo qof walba soo galan waxa ogtiin inuu wax soo geystay arab tuurida bam gacmeedka iyo kamid ahaanshiyaha al-shabaab ayuu ogol yahay laakiin waxa uu iska dafirayaa dilka marxuum Umar Maxamed Abikar taariikhdu markay ahayd 10kii bishii 8/2016kii iyo inuu ka qayb qaatay dil uu eedaysanaha koowaad u geystay adeerkii soo koriyay marxuum akis sareeyo guuto booliis Ismaaciil Ahmed Ismaan Markeelo 8/2kii bishii 10/2016kii Salim waa madaxa gaadiidka fudud sida mootooyinka iyo bixinta biilasha maleeshiyada uu ka bixin jiray koonki sagaarka ah uu sadiidan yahay kaptan marxuum Cabdiqaadir Daahir Diiriye oo ka tirsanaa asluubta inuu ka qayb qaatay dilkiisa 16kii bishii 2018kii Faadumo Cornel ayay u yaqaanaan kooxdan waxa ay haysatay fursad ka duwan eedaysanayaasha kale waa xubin kamid ah hooyooyinka qaranka waana mid kamid ah kun dhalinyaro ah oo ay dawladda hoose fursad shaqo u siisay in dalka ay ugu adeegaan farsamadeeda gaarka ah waa istusida kuwa wax dila iyo wiilka ama gabadha la qorsheeyay in nolosha loo aqoonsado ee ka tirsan weelka dowladnimada xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida General Abdullah Buule Kamey ayaa maxkamadda weydiistay eedaysanaha koowaad waxa uu ahaa wax lagu qiyaaso miqyaas lagu qiyaaso halbeeg malaha dambiyada jarimooyinka ummada uu ka galay ma jiro waa dilaa arxan dalan waxaan nasiib darro ah hadda koor inta la soo qabtay aabihii oo sarkaal booliska u damintay ma daayeen aabiis xataa kabar buu ahaa dhawdu islaam markii lagu qabtay ku damiinanaaya xataa aabihii ma daayeen waayo waxa uu dilay
kii soo koriyay gacantii quudinaysay buu dilay ismaaciil jeneraal ismaaciil wuxuu ahaa kii soo koriyay marka oo gurigiisa uu ku noolaa gacantiisu ku dilay sababta uu dilayna waa hal arrin ramadaan baa lagu jiray tiruu tirsanayay dadka uu dilaayo uu ku xisaabtamayay ma ahan insaan caadiya qof lagu tilmaami karo dad buu tirsanayay uu tirada uu dadka dilaayo tiradii baa ka dhimanaatay waxay gaarsiisay inuu dilo adeerkii isaga soo koriyey aabbihiina ma daayay laakiin wuxuu u daynayay inuu u ahaado kabar uu ku gabado markii la xiro oo soo daaya waxaa intaas ka daran meel uu dad ku dhaafaayo ma lahayn diin uu caabudaayo ma jirin masjidka dhexdiisuu ku dilaayay kii masaajid ka soo baxu bannaan ku tugaayo waxaan codsanaynaa in ciqaabta u qolanta lagu qolo lagu xukumo oo dilto gashaa qareennada u dooday eedaysanayaasha ayaa maxkamadda weydiistay in lagu xukumo ciqaab u dhiganta inta ay fadhiga maxkamadda ka hor cadeeyeen waxay sidoo kale weydiisteen garsoorayaasha inaan loo ciqaabin eeda ay soo diyaariyeen hay-adaha baarista iyo xafiiska xeerlaaninta ciidamada qalabka sida maxkamadda qodobkaas ayaga ogol yihiin u fiiriso ayadoo u fiirinaysa qodobka afartan heerka farqidiisa koowaad xarafka raac oo tilmaamaya waxyaabaha dembiga fududaana sharmaarke cumar axmed xuseen oo magacaydiisa afgarashadu yihiin ugaaska iyo ganay axmed faarax iidle oo magacaydiisa afgarashadu yihiin shuuriya iyo madooba nuuno cabdiraxmaan mustafa cabdullaahi oo magaciisa afgarashadu yahay mooryaanka ramadaan cabdiraxiin mursan oo magaciisa afgarashadu yahay saalax iyo cabdinaasir axmed cabdulqaadir oo magaciisa afgarashadu yahay carabi ayaa iyaga oo maqanaah dacwadooda la dhegaystay mid kasta ayagoo maqanayaashan ka mid ah waxa uu leeyahay halistiisa gaarka ah waxaase looga fadhiyaa hay-adaha amniga in ay ka gutaan waajibaadkooda kadib go'aanka maxkamadda gaashaanla sare xasan calan urshuuti guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa soo xiray fadhiga maxkamadda dhegaysiga garmaqalka la xidhiira afarta eedaysane ee maxkamadda hortaagan iyo shanta eedaysane oo maqanaha ah intaas ayuu ku dhammaystiran yahay maxkamadda ayaana go'aan ka soo saari doonta wabillaahi towfiiq cabdulqaadir ciise warbaahinta qaranka magaalada muqdisho